kulanti wanaagsan daawad yar halkana waa Bex TV ku soo dhawaada wararka ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya filla Soomaaliya oo diyaarisay shirqool halis oo ka dhana hoggaamiyaha koonfur galbeed Soomaaliya Cabdi Axis Salaafta garan kulamada xasaasiga ka socda magaalada Muqdisho ciidamada ugu badnaa oo loo diyaariyay ninkan in lagu soo qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aanka kama dambeysa xukun sabtanayaan halkan in kugu soo gudbin doona qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya wasaaradda arrimaha dibadda dawladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday culus oo la xiriira go'aanka dawladda Itoobiya dhawaan ee ka soo hortaartay saartay heshiiska badda cas hal tilaabo oo loogaaday in la qaadiyo dhaqdhaqaaqada xoogan ee dhinacyada ay bixinayaan iyo dadaalka hor laarintan laga garay wararkii ugu dambeeyay oo ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa muqaalkan aad ugu soo garasi share gara nagu soo bir qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelinay nagu xaaratadana qaybta hoose ee faalada ee channelkeena aan Bex TV nagu la wadaagsi mar walba ku soo garan wararkii ugu dambeeyay ka dhacay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kalaba adeena ku bilowna filla Soomaaliya ayaa diyaarisay shirqool halis oo ka dhana hoggaamiyaha dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdi Axis Xasan Maxamed lafta gareen kadib kulamada ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya war xilliga naga soo garay xarunta madaxtooyada dawladda Soomaaliya ayaana sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeeray xildhibaanada labada gole ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo ka soo jeeday deegaanada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya qaybahooda jooga magaalada Muqdisho iyagoo kala hadlay markaasi dhaqdhaqaaqyada socday iyo tallaabooyinka xoogan ee dhinacyadan ay qaadanayaan go'aanka ay doonayaan dhinacyadan inay garan iyo sidoo kale dadaalada xoogan arintan lagu bixinayo ayaa kuwa marba marka ka dambaysay si xoogaysanaya isla markaana isbeddelada dhinacyo kala duwan la sameynaya dadaalada lagu talagalay dhinacyadan inay garan iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah la xirra tallaabooyinka loo qaadiyo dhanka dagaalka ayaa kuwa keenaya isbeddel waaweyn iyadoo qayb fara badan oo ka mid ah dhinacyadan ay xilligan ka fakarayaan dejinta qorshahooda iyo sidoo kale qaadida tallaabooyinka loo arkay markaan in lagu guuleysan karo maadaama qayb fara badan oo ka mid ah dhinacyadan ay ka fakarayaan in la qaato markaasi tallaabooyinka lagu talagalay in gole wax ku ool laga gaaro sidoo kale siyaasiyiinta intooda ugu badan ay ka fakaraya dejinta qorshahooda iyo sidoo kale qaadashada tallaabooyinka kale ee mudnaanta gaarka la siinayo kuwaas oo loo arkay xilligan in looga mara dhalin karo warshaha dadaalada socodaya sidoo kale markaasi go'aanada xasaasiga ee gaargan mas'uuliyiinta filla Soomaaliya ka dirtan ayaa u muuqatay inay tahay mid lafta gareen ee dhabarka kaga tooganayaan si markaas ay u sii wadaan qorshahooda ku aadan duulaanka deegaanadan ee la doonayo in lagu qaado waxaana arintan ay daba socotaa iyadoo loogaaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaariyo qorshe weyn oo ugu talagalay markaas dhinacyadan xaaladooda inuu markaas gargartan uu kaga galo maadaama isbeddelada dhinacyada kala duwan la arintan ay sameynayso sidoo kalena dadaalo dheerada ay bixinayaan waxaana loo arkaa markaas inay tahay qorshahan mid dowladda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga goladay markaan inay ku soo gabagabeysay khilaafka baydhabo ka taagan ee u dhaxay markaas madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan maamulka koonfur galbeed Soomaaliya dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo sidoo kale go'aanada la doonayo xilligan in arinta laga gaaro rajada ay doonayaan dhinacyadan inay ka soo hoyaan ayaana lagu tilmaami karaa inay tahay mid markaas la doonayo in looga baaqsado dhibaatooyinka soo noqonaya iyo sidoo kale qorshayaasha filla Soomaaliya arintan ay ka damacsan tahay maadaama dadaalo kala duwan oo dhirada arintan ay ku bixinayaan sidoo kale ay doonayaan inay meel mariyaan qodobada iyo sidoo kale dadaalada gaargaarka loo baahan yahay in laga fakaro maadaama rajada iyo mustaqbalka dhabta ee dhinacyadan arintooda ay ka leeyahay tahay mid ay kaga shaqaynayaan si wada jir inay ugu guuleystaan sidoo kalena ay deerada saaraan dhamaystirka qorshayaashooda iyo sidoo kale qaadida tallaabo walba oo muhiim ah taasi oo loo arkay si weyn dhinacyadan inay xilligan kaga mara dhalin karaan madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Cabdi Axis lafta garan oo ka hadlay halka baydhabo iyo deegaanada kale ayaana tilmaamay markaan in la qaadiyo qorshayaal gaar ah iyo sidoo kale dadaalo fara badan oo arinta lagu bixinayo kuwaas oo u baahan si wada jir dhinacyadan in xilligan inay kaga mara dhaliyaan goobaanada la gaarayo iyo sidoo kale qorshayaasha kale qaybo fara badan oo ka mid ah siyaasiintan iyo xubnaha kala duwan ee dabada ka riixayaan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid looga fogaanayo xilligan dhibaatooyinka soo noqon kara sidoo kale sare lagu qaadi kara rajada iyo sidoo kale damaca qaybo fara badan oo ka mid ah dhinacyadan ee xilligan arintooda ka leeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinka ugu dambeeya qaadanaya go'aanadan iyo sidoo kale dejinta qorshayaashiisa istaraatiijiyadeed ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid uu kaga baaqsanayo dhibaatooyinkan iyo sidoo kale markaasi qaadashada go'aanada kale ee muhiimka ayadoo dadaalada ugu badan ee markan filla Soomaaliya ay doonayso inay ku guuleysato iyo qorshaha qaybo fara badan oo ka mid ah dhinacyadan ee dabada ka riixayaan ay tahay mid u baahan si wada jira in looga shaqeeyo waxaana sidoo kale loo arkaa markaasi in diiradda la saarayo bixinta dadaaladooda iyo sidoo kale markaasi dejinta
talaabooyinka kale ee sida gaarka dhinacyadan ay kaga fakarayaan maadaama rajada ay ka qabaan in arintooda ay ku guuleystaan sida kale ay diirada saaran ka shaqaynta dadaalada kala duwan ee marka laga fakarayo iyo sidoo kale dib u soo noolaynta rajada iyo sidoo kale soo celinta mustaqbalka dhabta ee Soomaaliland arinta ku aadan maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan laga shaqanayo iyo go'aanada la gaarayo lagu tilmaamay inay misig wada jira dhinacyadan ee xilligan kaga shaqeynayaan go'aanada ugu badan ee markaas Soomaaliland iyo sidoo kale dhinacyada dawladda federaalka Soomaaliya arintooda saameynta ugu yelan karto qalaafaadka xilligan tagan ayana heshiiska badda soo ciidamada Ethiopia ee ku sugan deegaanada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ay meel u soo mareen ayagoo tilmaamay filla Soomaaliya iyo sidoo kale lafta gareen waxa isku hayaan in arintaasi ay qayb ka tahay una baahantay dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka fiirsato go'aanada ay qaadanayso iyo sidoo kale tilaabooyinka kale ee guracan ee kaga sii dari kara xaaladda xilligan tagan taasi oo sababi karta isbeddel kala duwan inay yimaadaan sidoo kale qaybo fara badan oo kamida siyaasiinta iyo dhinacyada xilligan oo ololeynaya ujeedooyinka ay ka fakaraan waxa arintan ay noqon karto iyo dhibaatooyinka laga dhaxli karo maadaama loo baahan yahay dadaal cad in markaas la sameeyo sidoo kale la cadeeyo qorshaha rasmiga arintan qusaya iyo dadaalada marka looga fakarayo soo celinta riyada iyo sidoo kale qaadashada go'aanada kale ee gaarka kuwaas oo qayb fara badan oo kamid ah dhinacyadan xilligan ka shaqeynayaan mas'uuliyiinta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada markii loo fiiriyo dhankooda waxa muuqata inay markaas ka shaqeynayaan dejinta qorshayaashan iyo sidoo kale qaadida tilaabooyin kale oo muhiim ah kuwaas oo diirada la saarayo loogana fogaanayo xilligan in arintan ay sii socoto si kastaba ha ahaatee tilaabada filla Soomaaliya ay qaaday iyo isbeddelka lafta garan Yaasin Sheekh Maxamuud qilaaf kooda ayaa u muuqday inuu sabab u noqon baaqashada shirka golaha wada tashiga qaranka taasi oo dhawaan la filayay in magaalada Muqdisho ay ku qabtaan madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira waxa sidoo kale soo dadaal la xoogan oo qaybo fara badan oo ka mid ah siyaasiintan ay bixinayaan taasi oo loo arko xilligan in lagu guuleysan karo sidoo kale ay rajo weyn ka qaban in arintooda ay kaga mira dhaliyaan meelna ay xilligaas kaga soo jeestaan waxyaabaha isbeddelada inta la keenay kara dadaalada ugu badan ee Soomaaliya ay bixinayso iyo go'aanada wada jirka ay u muuqda in la gaari karo ayaana lagu tilmaami karaa inay tahay mid ay kaga fogaanayaan dhibaatooyinka xilligan tagan iyo sidoo kale isbeddelka arintan ay keenay garto maadaama loo baahan yahay in lala yimaado qorshahan arintooda deerada lagu saarayo waagaag daawad yar waxaad la socotaana wararka channel-ka Nabex TV ee qaybii hore warka ayaa daawanaysana markaana hadii aan eegno waxa taagan dagaal iyo sidoo kale markaas halis weyn oo ka dhalatay tilaabooyinka ay qaadayaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamul goboleedyada ee dalka gaar ahaan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane kaasi oo si weyn u dhaliilsan in qorshaha filla Soomaaliya ay wado iyo sidoo kale dadaalada kala arinta lagu bixinayo maadaama uu sheegay filla Soomaaliya inay damacsan tahay xilligan dejinta qorshe weyn kaasi oo horseedi kara xaaladdu inay isbeddesho sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka meermeerayaa inuu qabto shir markaas Puntland iyo dawladda federaalka Soomaaliya ay wada hadalka folka folo ku yeelanayaan iyadoo laga fakarayo dejinta qorshahan iyo sidoo kale qaadida tilaabooyin kale oo muhiim ah kuwaas oo qayb fara badan oo ka mid ah dhinacyadan ay si weyn kaga fakarayaan isla markaana hadii arinta lagu guuldareysto ay noqon karto mid saameyn ah wanaagsanayn ay kala kulmi karaan dhibaatooyinka xilligan taagan kaga sii dari kara qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada dhinacyadan ay gaarayaan ayaa sidoo kale lagu tilmaamay inay tahay mid looga fogaanayo dhibaatooyinka soo noqonaya iyo sidoo kale qaadida tilaabo walba loo arkayna muhiim tahay taasi oo horseedi karta xilligan xaaladda adag ee taagan in isbeddel dhab ah keento sidoo kale qorshaha dadaalada dhinacyadan ay gaarayaan ay guuldareysato wadahan daawada wararkaad kala socotana channel-ka Nabex TV waa naga inta muuqaalkan aad ugu soo gaarsii share gareen ugu soo biri qaybka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba ila xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelinno mahadsanidin.